munaasibadda sagootinta da'yartan cilmiga caafimaadka ka baratay maxadka afrikaan ee xerada xagardheer waxaa ka qayb galay xubno ka socday bahda caafimaadka, dad hore uga qalinjabiyey maxadka, waalidiin iyo dadweyne kale. Dadkii lagu casuumay madasha ayaa ka hadlay muhiimadda uu barashada cilmiga caafimaadka u leeyahay bulshada, waxaana ay dhanka kale bogaadiyeen maamulka maxadka afrikaan oo soo saaray dhallinyaro badan oo aqoon sare u leh xirfadda caafimaadka. In ardayda wax la baro, da'yarta wax la baro, waa arrin aad u fiican. Weliba waxyaalaha skilliska sida caafimaadka iyo xirfadaha caafimaadku wuxuu ka mid yahay xirfadaha loo baahan yahay ee bulshadu u baahan tahay, ay ka ooman tahay. Waxaynu ognahay dalkeennii, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqotoba dalkan aynu joogno ee qaxootiga ku nahay, tuulooyinkiisa waxaa ka jirta dad aan haysan khibrad caafimaad ayaa jira oo fara badan oo iska shaqaysta. Waxaa jira dad badan oo la ildaran xanuuno wax caawinaya aan lahayn. Macadkan waxaan dhameeyey 6 years ago 2014. Xaqiiqdii waxaa weeye, waxaad barato bari bulshada ayaad ku anfacaysaa. Bulshadu markii la dhaho waxay ka bilaabanaysaa qoyskaaga. Sidaa ogsoonahay dhammaan waxaa jirto dad badan oo yacni Soomaalida markay wax isbarayaan way soo dhaweystaan. Qof waxaad arkaysaa oo isbitaal ka shaqaynayo, qof kale oo xigtadiisu keenaya isbitaalka asagoo aanan professional qof kale aan ahayn. Dad noocaas oo kale jiro, qof noocaas oo kale oo aanan professionalkii wixii soo baranin, markuu qof bukaan u imaado wuxuu rabo iskaga qoraya. Dadkaas oo kale loo baahan yahay markay wax soo qaldaan inaad dib u saxdaan. anigoo ah Roodo Cabdirasaaq Mahdi, ardayd ka qalinjabisay maxadka African Institute of Medical Studies, baratayna culunta caafimaadka, hadday tahay shaybaar iyo nayrasnimo intaba. Waxaa idinku boornayaa bulshaba inta kasoo qayb gashay meeshan inaad dhalintiina ku garab istaagtaan si ay u baran lahaayeen caafimaadka, waayo caafimaad la'aani waa nololaan. Waxaa malnaba ilaa weynin oo markasta u mahad celinaya macalinkii soo garab istaaga ee heerka maanta taagan, asaga sabab u ahaa dhiirigeliyaha nolosha maamulaha maxadka African Institute, macalin Maxamed Xasan Faarax. Maamulaha maxadka afrikaan Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheer macalin Xarago oo gebagabadii munaasibadda hadlay ayaa ka sheekeeyey duruufihii uu wax ku soo bartay, waxaana uu sidoo kale da'yarta qalin jabisay iyo bulshadaba kula dardaarmay in muhiimad gaara la siiyo barashada caafimaadka. Xilligii aan waxbarashada baranayay, waalidkayga ayaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya oo juhdi badan isgeliyey iguna caawiyey in hal abuur aan samaysto waxna aan barto. Haddii aan iga taariikhaya xilliga wax baranaynay, dadkii ku nool ayaa garan kara xeradan. Waxaa laga yaabaa cunugii maalintii oo dhan inuu halgelin wax cuno. Haddaa imtixaan ku dhacdo, repeat ma jirin. Once you fail, waa dhacday. Ku noqosho ma jiri jirin. Juhdiga badanaa la soo geliyey. Maxaa kaloo jiri jirtay macalimiinta wax waagaas dhigaysay macalimiin aad iyo aad tayo layahayeen oo dadka u hagarbixi jiray. Hooyooyin iyo aabayaal oo halkan ka soo qayb galay, waad mahadsan tihiin. Caafimaad la'aan waa nolol la'aan, waxbarasho la'aan waa cilmi la'aan. Qofka hadduu cilmi leeyahay, wax kasta ayaha mustaqbalkiisa si wacan ayuu u qabsan karaa una beeran karaa. Axmed Cabdullaahi Jaamac, Axmed Deere, Jubbaland TV, Xeryaha Dhadhaab.